دولد بنتلان وكاشن اسا علماء دينك بنتلان يا جناح ستادة بنتلان ايا واحد دي بقوع لسي مقالة مغدشو سي يكود يهان تهي والالتي نمية كالقعيل دادك سومالي دا يكسو عرري علاد دا كتاقن دالك يمن كواسو كل هرايس كاقع عرري علادي كتشرتي ودن كسوماليا او دولد يمن اي دي بدوشن اي وصميسي دولد بنتلان ايا سي ودجرة waxay dib u dejin ugu sameysay muwaadiniinta Soomaalida ee ka soo cararay culada dalka Yemen iyo muwaadiniinta u dhashay waddanka ay walaalaha nahay Yemen dadka la celiyay ayaa tiradoodu waxay gaareysaa 350 qof kuwaas oo dib loogu celiyay magaalada Muqdisho oo ay dalbadeen in Muqdisho loo gudbiyo dawladda Puntland ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay inay diyaar u tahay marka la inay soo dhaweeyso muwaadiniinta Soomaalida ee ka soo cararay culada dalka Yemen iyo dadka reer Yemen warbixin arintaas ku saabsan waxa boosasan nooga soo diray wariyaha Ibrahim Maxamed Yusuf iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka aloosan waddanka Yemen ay soo gaarayaan magaalada Boosaase ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa shirkada ganacsiga guud ee Tawfiq oo kamid ah shirkadaha wadaniga ay ka jira deegaanada Puntland ay dib ugu celisay goboladoodii in ka badan 150 qof ay gaari raacay oo leh waxyaabaha ay jidka ku sii marayaan ay ka bixisay Professor Ahmed Maxamed Barre oo ku hadlayay magaca shirkada Tawfiq ee dadkan qaadaysa ayaa ka warbixiyay tirada dadka ay dib ugu celiyeen goboladoodii maanta waxaan rafnay bas weyn oo dhoradii baxay oo 16 qof qaaday oo gaalkacyo ku socda haddana waxa baxaya saddex bas oo kale oo nooha oo iyaguna waxa ku socdaan Hargeysa waxa noo qorsheysan ilaa caaway hadaanu nahay Tawfiq inaan 150 qof dirno hadii waqtigu noo saamaxo ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa dadka tabaaleysan in guryahoodii uu ku gaarsiiyo iyaga oo maaragtay caafimaad qaba aan wax dhiba arag darewaladana waxaan kula dardaarmaynaa inay dadkan masaakiinta oo amaanadooda ay gaarsiiyaan meelihii loogu talagalay Sheikh Cismaan Maxamuud Xaaji oo ah fayeenka guddiga taakulaynta dadka ka soo cararay dagaalada ka aloosan waddanka Yemen ayaa shirkada Tawfiq uga mahadceliyay sida wanaagsan oo ay uga qayb qaadatay caawimaadda walaalaha Soomaaliyeed ee soo gaaray Boosaaso oo ka imanaya waddanka Yemen marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkada Tawfiq oo aad iyo aad maanta waxa weeye dadkaas masaakiinta ah ee soo qaxay gurmadkii tabaaleynta iyo qaxaynta waxa weeye ka qayb qaatay siday tirada inoo sheegeen ilaa 300 inay gaarsiin doonaan ayay waxa weeye inoo sheegeen maantana waxa weeye 150 la caawin inay dhameystiraan haddana say sheegeen waxa weeye bas weyn ayaa aaday koonfur aaday saddexna waxaan hadda waxay u dirayaan sida hadda inoo muujiyeen waqooyiga waxaan dareemaynaa arrintaasi waa arrin aad u qiimo badan Tawfiqna maaha markii koowaad ee hawsha tan ay ka qayb qaadato waxay ka qayb qaadatay waxa weeye bilowgii ugu horeeyayba waxay ay shirkadii ugu horeeyay soo gurmaday ee hawsha waxa weeye asteynteeda iyo dejinteeda ka qayb qaatay Umar Cismaan Siqiid oo kamid ah guddiga xirada maamula ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dadka soo gaaraya magaalada Boosaaso annagu hadaanu maamulka nahay waxa weeye ganacsadayada oo Tawfiq iyo kambaniyasha la mid ah ugu horeeyaan quruxdaas inay sameeyeen ilaa maantana basaska iyo xagga ganacsadu ma kala goyn waxaanu rajaynaynaa annagu waxaanu xeer ahaan maamul diyaar u nahay dadkaas inay soo dhaweyn fiican helaan biyo helaan cunno helaan nadaafad helaan amni helaan intaaba dowladdu ka shaqeynaysa wixii kaleeto oo taakulayn oo xagga dhaqaalaha inay ganacsadu ka qayb qaataan sida Tawfiq kale u baaqaynaa shirkada Tawfiq waxa ay qayb ka tahay shirkadaha wadaniga oo soo ajiibay baaqii culimada waxgaradka guddiga taakulayntu ay soo jeediyeen ee ahaa in laga qayb qaato caawimaadda walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka aloosan waddanka Yemen ee soo gaaraya Puntland Ibrahim Maxamuud Yuusuf Telefishinka dawladda Puntland Boosaaso